socdaal kan taliyaha ciidanka xoogga dalka uu soo gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayuu ku leeyahay sidii uu uga shaqeyn lahaa in ciidamadu ay gaaraan guulo waaweyn deegaanada horlaan ay ka qabsadaan kooxda qawaariigta al-shabaab oo sheegay taliyaha in ciidamadu maalmihii u dambeeyay ay gaareen guulo waaweyn iyadoona ciidamadu ay kaabiga ku hayaan deegaanada Budbud caws weyne iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo muhiim ah waxa uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo waraysi gaarsiiyay telefishinka qaranka Soomaaliyeed in ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Wulxa ee gobolka Galgaduud sidoo kaleetana ay dhinaca Gurceel ciidamada ka soo baxay ay tageen deegaanada Warxoolo Jawyaalo iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo muhiim ah aga maxas wabxama shalilaado ayaa mataqaanaa saakay ciidanku soo gaaray Gurceelna wuxuu soo gaaray meesha la yiraahdo Warxoolo ilaa uu ku sii socdo hadda ceelbuur uu ku sii socdo marka wiilaa dhinacaas halkaas laga gaaray aaga la yiraahdo Cali Axmed isagana Budbud iyo Geryaale ayaa laga maray ayadana marka guud ahaan markaan soo koobo ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan jihooyinka dagaalka looga wado marka la yiraahdo labada magaalo ugu muhiimsanayd ayaan ku haynaa afka ku haynaa insha Allah waan geliynaa waqti aan dheerayna wala qaban doonaa socdaalkan uu taliyaha ugu yimid magaalada Galcad ayaa waxa uu ka dambeeyaa socdaallo ay maalmihii u dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda isoo kale saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku tagayeen furimaha hore oo ugu furgelayeen sidii loo soo gabagabeeyay wajiga koowaad dagaal